maanta waxaana wanaagsan daawad yaal ku soo dhawaada barnaamijka wayarak s n t v london. Barnaamijka wayarak s n t v london ee qeybtan waxaan kusoo qaadanaynaa qeybta naxwaha af soomaaliga. Waxaynu soo qaadanaa wareysiyo kala duwan naxwaha af soomaaliga. Su-aalihii nala soo weydiiyo waynu ka jawaabnaa. Waxaan isku daynaa sida aynu inta tankeenna ama kartideenna ay tahay inaynu ka jawaabno su-aalihii nala soo weydiiyo. Haddaan nahay s n t v london, s n t v london wayarak runtii qeybo badan u kala saaray hadda qeybta af soomaaliga, qeybta wareysiyada, wacyigelinta wareysiyada, wacyigelinta qeybta saxaafadda, yani aragtida suxufiyiinta, qeybo badan u kala saarnay. Qeybtan maanta waxaan kusoo qaadanaynaa naxwaha af soomaaliga. Naxwaha af soomaaliga sanadahan dambe su-aalo badan baa ka yimaada, lasoo qoraa oo emailka lagu soo diraa awaasuga at hotmail dot com saa u wareeganayo shaashadda ka soo baxa ayaa lasoo adeegsadaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, yacni waa dad badan baa la qabsaday hadda, yacni afkooda hooyo, yacni xagga dhismaha iyo soo u samaysay qaabkiisi iyo naxwihiisi iyo daneeyo, gaar ahaan arday barata waxaa la yidhaahdo cilmiga luqadaha, aqoonta luqadaha la yidhaahdo, ama barashada afafka xataa language studies and linguistics ayaa la yidhaah sorry. Marka wa qeybtan bilowgii markuu bilaabanayo barnaamijka naxwaha af soomaaliga, qeybta wayarkii naxwaha af soomaaliga, yani hal qof iyo labo qof, lakiin hadda saf baa lagu jiraa. Maadaama hadda laba wareysiyo heer sare aynu soo qaadanay usbuucyadii aynu soo dhaafnay, labadii usbuuc hore, yani oo heer sare kala ahaayeen, maanta xagga waxaynu markaa u jallaacaynaa xaggii naxwaha iyo su-aalihii safka loogu jiray. Waxaa yacni su-aashan soo socota waxaa isla soo qortay adiga ilaa laba qofood ayaa isku hal su-aal soo wada qoray. Daawadyaal, waana dhacdaa in mataqaana yani labaatan qofood, saddex qofood, afar qofood, shan qofood, in ka badan ay hal su-aal isla soo qoraan. Marka waa alaa kulli xaal, labadan baan hadda laba qofood baan waxay soo qoreen hal su-aal, waxayna kala yihiin Cali Maxamed oo jooga London iyo Axmed Cusmaan oo joogo wuxuu joogaa Switzerland. London iyo Switzerland bay kala joogaan. Marka ayagoo halkaa kala jooga, hal su-aalo isku mid bay soo wada jeediyeen. Waa waxaan jeclahay waxa weyn, aadamiga waa aadami weeyeen. Runtii waxay yidhaahdeen, su-aashoodu waxa ay tahay, maxaa loogu magac daray qodobada af soomaaliga qodobo? Maxaa loo yiri qodobada af soomaaliga? Maxaa qodobo loogu magacaabay? Maxaa wax kale maxaa loogu magacaabi waayey? Qurb maxaa loo oran waayey? Ama dibkaabe maxaa loo oran waayey yiraahdeen. Waa ku soo celinaya su-aasha, isku raaceen labadaa aqoonyahan. Waxaan u malaynaya cilmi afeedka inay labadaba bartaan, Axmed iyo Cali, London and Switzerland. Ay leeyihiin maxaa qodobada af soomaaliga, qodobada af soomaaliga maxaa yacni qodobo loogu baxshay? Maxaa loogu bixin waayey dibkaabe ama qurb? Qodobada marka waxay ka wadaan, yani qodobada waa inu noqonaa af soomaaliga, waa afar lab ah iyo saddex dhadig ah. Afarta labka ah waa ka iyo ga iyo ha iyo a, saddexda dhadigane waa ta iyo sha iyo da. Marka waxay yidhaahdeen qodobadaasi magac bixintu, erebixintu marka la sameynayo, maxaa qodobo loogu baxshay? Maxaa qurub loo oran waayey ama loo dhihi waayey ama dibkaabe? Su-aal aada iyo aada u culus weeyaan runtii. Qodobada marka af soomaaliga, su-aasha jawaabteedu, si aan uga jawaabo su-aasha marka, waxaan soo qaatay qeexitaankii horta qodobada waa maxay, maxay yihiin, maxay taraan, halkee bay magaca
ka raacaan howlgalkoodu waa maxay aan isla eegi doonaa. Laakiin ka hor horta su-aasha ayaan mataqaanaa ka jawaaba runtii markii erey farta hooy la qoray 2017-kii ee manhajkii la sameeyey, manhajkii macalimiin aqoon leh Soomaaliyeed ba waxay dejiyeen manhajkii, yacni af Soomaaliga ahaa, erey bixin baa marka la sameeyey xagga naxwaha af Soomaaliga. Erey bixintii dadkii sameeyey ee aqoonyahanadii kala duwanaa ahaa ee ka tirsanaa wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo akademiyadda fanka cilmiga suugaanta, markay fadhiisteen ay baareen erey bixinta af Soomaaliga, yacni markay gaareen inay ka doodaan yacni qodobada ka iyo ga iyo ha a ta da sha, inay ka doodaan markay gaareen magac in loo bixiyo, oo yacni waxay go-aan ku gaareen in qodobo loo baxsho qodobo. Waxaa marka wax qodob marka la yiraahdo runtii waxay la kaashadeen meesha lagu qodbaa oo wax qabsanaya weyaan, wax isku xira. Marka qodobada waxaa loogu baxshay waa wadar, hal qodob waa hal qodoba, qodobo waa dhowr. Waxaa loogu baxshay marka ay meesha ay galayaan say wax u qabsanayaan waay, marka isku xirka weyaan. Marka taasay marka guddigii ka eegeen marka erey bixinta manhajkii waagii magac bixinta ama erey bixinta sameynayay. Waxa kale la kaashteen ay fiiriyeen howlgalka qodobadan ay leeyihiin oo ah yacni inay magaca gadaal ka raacaan, ay yacni isla markaana ay magacaas ay ku nudmaan ay raacaan ay qeexayaani wax ka sheegayaan. Guddiga cajaab u leh markaa waxaa ku jiray wada yacni cilmi afeedka iyo cilmi naxwaha iyo yaqiinada ah. Waxay marka guddigii ay yacni haddana kaashadeen afafka qalaad erey bixintii ay sameeyeen sida Indo European languageska, sida maaragtay Latinka iyo Slavic Germanic, saddexdaasaa la yidhaha Indo European languageska. Qodobadooda siday yihiin markay arkeen, qodobadooda waxay qeexayeen markay arkeen, ayay ayagana yacni waxay u baxsheen yacni qodob bay yidhaahdeen. Kuwaan Indo European languageska oo Latinka kale hadda markaan soo qaadano, yacni Spanishka iyo Italiyaaniga iyo Rumeenka iyo Faransiiska iyo Portugiiska iyo yacni intaas Latin isla dhasheen, qodobadooda waxaa la yidhaha articoli baa la yidhaha. Germanicna waxaa waaye Ingiriiska waa article, Germanka dii article, marka kulli article baa la yidhaha ama articolo. Marka articalka erega macnihiisa oo macno kale yeelanaya xagga shuruucda iyo articolo uuna articol waa ogtihiin, yani article erega marka la macnaynayo waa wax isqabsana waayo, oo articleska aadamiga meesha kala goosyada jointska yacni macno badan uu leeyahay erega. Laakiin afafkaasoo dhan waxaa lagu yidhaha article baa la yidhaha. Soomaaliga qodob ba uu yidhi qodob. Marka runtii qodob iyo article ayaa isku macno ah, laakiin isku howlgal ma ahan markaad fiirisaan. Marka raggii baxshay noo baxshay markay ogaadeen afkan inuu leeyahay todoba qodob, ilaa todobadan qodob waa lahayna wax lasoo saaray oo hadda guddigii af Soomaaliga ay hadda soo saameeyeen ma ahan sida far Soomaaliga iyo kale, todobadan qodob horaan u lahayn oo farta intaa la qorin ka hor iyo ga iyo ta iyo waa noogu jiran xaggeena native u dhalasha waaye, gudahan ku lahayn kala saarka la yidhaahay qeexida. Marka qodobo horta waxaa loogu baxshay waa sida yacni waana wax caalamiya oo markii la fiiriyo hadda yacni afafkan Indo European languageska oo Germanic iyo Slaviga
سلافيكا غران ماي سلافيكا وا بيرش وا راشيان اي بيرشيان راشيان اي سيربيان اي تشيش ريبابليك وا جروب كاست واي لكن قولدان جمانيكا او هو جرمال كاي داج كهولندا اي نوش كاي سويدش وا حاسو ايدل انغريس كاي جروب كاست ما كافيرست قضب كودا ارتيكل كودا مغا او خوري كا قاتا او يعني gadaalka ma qaata si Soomaali wiilka oo kale mag ah oo horo ka qaata marka waxa leeyahay the boy marka leeyahay that's wa article waxa qaxisa wiilki qaxisa Soomaaliga marka the boy marka aragtid inaad Soomaali ku sheegto wa wiilka wa wiilka marka labada af midna waa germanic midna waa kushitic structure code sidii u kala leeyahay oo kala qaadanay marka waa ajaayib weyn waa afafka adduunka saas wey baabahi kala leeyahay marka wixii baah oo isla dhashan isku nooc ay u shaqeeyaan reer kushin isku nooc ay u shaqeeyaan reer slavic isku nooc ay u shaqeeyaan saas ku kala duwan marka maxaa erga qodob loogu baxsho magac kale loogu bixiyo magac kale loo kana loo helo lala sugay waana yani qulidan jaalaad qodob waa article marka قضب بدن هو أرت شرعي قضب كلبات قضب كأفراد قضب ك... يعني قضب كي وحو يا مرك يعني معنى بدن بالغير بوليسيميك إيه ويا رب بدن وقلا لكن كان معناها حاجة علم أفافك وحوية وأرتيكل أما قضب وماتا إيه محا مرك قضب ك سؤال حتى وحوية محو ترى مرك رنتي يعني وسؤال في عنو يعني لو باهي هاي afka yani dadka afka u dhashay inay garanayaan horta yani afkooda sidoo u shaqeeyo oo qoray inkastoo yani afka yani daraasadkiisa waxyaalahaas yani academic ay tahay oo wax yani heer jaamacadeed iyo dugsiyo sare iyo waxaas laga lagu barto oo dad gooni ay bartaan laakiin haddana dadka afka u dhashay oo yani ma yaqaaniin أفكود حق نحوها علميا وما يغاني لو كوهلا هو كوهلا لك صح وما يغاني مرك قف كاتا ترى ده فالجود بي فالمجود بوا ما حد قف سوق حمر اسكت حمرة وكل لي وحن جود باي وحن سي جود باني ورجع مقلنا كون كوهلا يعني ملاي يال هدا ترى ده ما كرنا لكن ملاي شو كوهلا مرك على نيتيف سبيكا برلنت ناتيو مرك قف كي أفكوا أول شيء علمين واسو وجو وهايزين ويحيسوا إدل لكن علمين أمي قانا ما كتبت بقى يعني دراسة إيه برتا أما لينغويستس اللي راه أما غراميريان اللي راه أو يعني بار أفكاس أو ما تو سو بندق أفكو تقابك وسميسيه عبد الله بدان علي محمد إيه أحمد عثمان إيه لندن إيه سويسرلاند كلا جوجو حامو قطعنا إيه برتان علمي أفف كيني برتان بقى مغطي بركة سؤالها بدنا يكون صوابته وحي أبدين أردي برتا لينغويستيك إسكا علمي أفات كاليرا سوما يعني أما أففك حمر حتى أردا إيه سويدي سما قانا ما كل يدا لقى فوري لما صعد رنتي مركا على كل حال مركا والسؤال له بها يعني مركي أنا سؤال شعر كوهار سديدات بأوجو على إستي قد بدأ في سومالك مركا محيطر هالمركا ee runtii qodobada horta inta waxay inta wax ay taraan waxa ay tahay in yani magaca ay raacaan ama shayga ay raacaan wuxuu doonaa noqdo noole xayawaan noole ii shay noolaha wuxuu kala baxaa xayawaan iyo dad shaygana wuxuu kala baxaa wixii ashyaa marka ay kala qaataan todobada qodob baynu kala siinaa af Soomaaliga marka intaas oo زينا. مركا محا يعني اوترا وحوترا قضب كو حوترا انو قيحو عدايو وحكا شيغو انت بوار دي كرتا مقع شي ويوحي لمد دد حولو اشياء يوحي لمد اوترا مركا او قيحا مركا waa ku qeexa waa maxay hadlaha aniga iyo dhageystahaada dhageystahaada haddaan yiraahdo wiilka baa yimid wiilka waa wiilan aniga adiga isla naqaano
haddii marka aan iraahdo wiil baa yimid, wiilka mana adiga ma taqaanid, anigana ma aqaan, wiil baa yimid, adiga garamaysa dhegaystaha iyo hadlaha. Marka language waxa waaye dhegaysta iyo hadla weeyaan, waxa u dhexeeya oo yani xaaladaha ay ka hadlayaan, ka wada hadlayaan, isgaarsiinayaan. Marka wiil baa yimid, wiilkaas ma naqaan, gabadh baa timid ama gabadhtaas ma naqaan, laakiin wiilkii baa yimid. Wiilka waa wiilaan naqaano, gabarta waa gabaraan naqaano. Wiilka guriga ee furaha saca waa waxaan wada naqaano waay, marka aan isla wada ognahay. Marka waa qeexaa, marka qodobadii gadaal bay ka raaceen. Marka markaad leedahay wiilka kaadaas gadaal wiil ka raacday, guriga marka guri markaad tiraahdeed waa guri aan la aqoona, guriga markaad tiraahdeen gaadaas gadaali ka raacday, waxay qeexaysaa guriga. Furaha waa fure, haddaad tiraahdeed waa iska fure caadi ah, laakiin furaha markaad leedahay waa fura aan isla naqaano. Waa marka haadaas waxay qeexaysaa furaha, ay u qeexaysaa labada qofood oo isla wada hadla. Haddii saca saca maal, saca Soomaal, haddaan ku irahdo saca Soomaal yani iyo sac Soomaal farqi baa u dhexeeyo. Marka qodobadaas hore afartaas waxaa la yidhaah, hadda halkaas ku qoran dushaa sare waxaa la yidhaah lab baa la yidhaah. Labka marka waxaa la siiyaa yaa ka iyo ga iyo ha iyo a aa la siiyaa, afartaas waay. Afartaas qodob magacyada ay kala raacaan oo labka ah ayay gadaal kaga nudmaan. Waa marka waa habka uu Soomaaliga uu leeyahay qaabka waay, halka Ingiriiska ama afafkan kale ay horay qodobada ka degaan magaca. The cow, the boy, the girl. Marka af Ingiriiska hal buu leeyahay oo qeexa ah, the. Yimidaan qeexnayn oo ee ah. Laakiin da-da waxaa la siiyaa wax walbaa la siiyaa, gabar, wiil, nin, kulli. Soomaaliga wuxuu cajaab kulli waa kala qeybiyey, afar lab ah iyo saddex dhadiga ayuu yiri. Saddexda dhadiga marka ayagana sidaasoo kale timir, timirta, hasha iyo tirada. Magacyadaas dhadiga oo halkaa ku qoran qodobada gadaalka qaata waa ta iyo sha iyo da-daas gadaalka wada raaca, waxay tilmaamayaan waxaas magacyadaas ay ku nutmaan bay tilmaamayaan, ay qeexayaan. Marka waa todobo qodob oo kale, yacni afarna ay lab tahay hore kor dusha sare ku qoran, in saddex dhadigna ay ka hooseeyaan aad u jeedaan. Marka waxaas idil qodobaa la yidhaah. Looma bixi kara marka su-aashii aada soo weydiiseen oo loo bixin karaa dibkaabe ama qurub. Qurub waxa weeyaan waa wax qurub ah oo qurub keligiis ma istaago, qodobna keligiis ma istaago. Waa yacni waa particles ama qurubyo af Soomaaliga. Marka qurub lama oran karo, laakiin qodob baa lala helay. Marka magacii bay gadaal kaga nutmaan, magacii bay gadaal ka raacayaan. Marka waxaa marka meesha runtii muuqata in Soomaali yani af Soomaaliga yacni qodobadiisa oo todobada ah, afar lab ah iyo saddex dhadig ah, yacni markii af Soomaaliga la qoray sida loo soo uruuriyey, taasna waa cajaa'ibay leedahay, cilmi weyn baa meesha ku jiro. Oon rabaa inaan ifiyo guddigii manhajka iyo erbixinta markii afka loo sameynayo erbixinta xagga naxwaha, yacni waxaan waa uruuriyeen. Marka waxay sameeyeen data ay sameeyeen ururin,
waxay magacyay baareen magacyadii soomaaliga wada baareen waxay ogaadeen intaasoo qodob soomaaliga inuu leeyahay wax kale ka waayeen marka marka waa saan u hadalno ayaa la qoray wixii dhadiga wixii labaha la qoray intaan magac markaasaa qof walba la yidhi ku hadal markaasaa qof ka oo soo helay ta a la soo helay ba ja-a da-a la soo helay gaal todoba qodobtaa la soo saaray marka waa cilmi yacni annaga aan leenahay afkeenna uu leeyahay oo habaysan oo todobadaas qodob marka markaad fiirisid yacni howlgalkoodii waxay tarayaan waxay sameynayaan waxay qabanayan meelaha ku jiraan marka waxaa loo baahanya adiga afka haddaad u dhalatay inaad qodobadaas taqaano oo aada haddii wixii ka dambeeyo aad tiraahda soomaaliga wuxuu leeyahay yacni runtii articles ama qodobyaal buu leeyahay qodobadaas waxaa raaca marka aan rabaa inaan ku daro waxa la yidhaahdo subject markers marker ama haddii kale maceeyaan u baxina waagii erbixinta la sameynayay soomaalida loo baxshay waxaa waaye wiilkii kiidaas wasiirkii waxa uu yidhi mar uu hadlay wasiirku wasiirkii iidaas raac qodobada ama magaca gadaal ka raacdo aad arkaysaan gabartii iyo wiilkii iyo gurigii iidaas waxay macaysahay xoojisaa qeexiday xoojisaa lasii qeexaya magaca maceye baa la yidhaah subject marker marker marka afkan markaad qoraysid haddaad u fiirsato suu u dhisan yahay iyo suu u samaysan yahay iyo yacni waxuu la mid yahay afafka adduunkao kale inta la darsay oo la yaqaano ani hadda yacni urduga iyo asiankaasi afafkooda ma garanaya oo logographiga ah oo designka ah laakiin kuwan kaloo indo europeanka ah markaad fiirisid si loo darsay marka udegii manhajkii iyo marka qodobadaas keliya lama sameynin erbixintu looma samaynin waxaa loo sameeyey marka markii la helay magacii oo la yidhahda naxwaha af soomaaliga aqoonta af soomaaliga madax erbixin ha loo sameeyey markii la yidhi ay fadhiisteen waxay yidhahdeen intaan ka bilowna waxaa la yidhi magac magac noun magac waay magacii marka haddana sii kala qaadayna magac guud magac gaar magac lab magac dhadig magac wadar waa magac keliya magac wadar sidii gaaladii sida afafka reer yurub oo kale loo habeeyey magacii markii la darsay oo qoran oo lagu habeeyey oo la yidhi saas loo dhigo naxwaha magacii waxaa lagu xujiyey fal baa lagu xujiyey magacii magac cuyaala lagu xujiyey soomaaliga horta runtii magac cuyaala badan maba leh laakiin waa iska sameyn maalintaas adiga hal xabbaa laga yaaba inuu ku jiro lakiin inta kale tifaftiriyaal bay noqdeen ama waxay noqdeen iishag ee qeex kuwa wax qeexayo magacyaaladii waxay yihahen magacyaal tilmaame kan kaas kaas ee magacyaal lahaansho keega kaada kaada kiisa magacyaal weydiime keeki saasoo kale magacyaaladii dhisan haddana waa la iska qaatay waa la qoray iskoolaadka laga dhigay jaamacada kuliyad afafkan ka dhigayn cilmaafeedka waxay yidhaahdeen meeleye cajaa'ib waay meelay waa preposition waay la prepositione waa ku ka kor hoos ku ka socotaa geesaha dhinac ag waxaasoo waa meelayaal waay waa erbixinta wey marka waa lala helay yacni markaad fiirisid waa lala helay markaad fiiriso meelaya fal ee lasoo qaatay fal beerta falaa laga keenay waa ladhihi karaa ficil waa la dhihi karaa samey weyaan waxaan fal waxaan samey marka fal waa samey weyaan falkii marka waa lakala waa maxay fal fal waxa uu tilmaama wax qabasho waqti la jooga waqti saaswaa loo qeexa waa si naxwaha adduunka loo qeexa soomaaliga loo qeexa waa maxay fal fal waxa u kala baxaa fal magudba iyo fal gudba fal magudba waa maxay fal magudba waa kuwa leh fal gudba waa kuwa transitive le waay trans waxa waa cross wax meel ilaa mel meel la tegaho yacni wax fal la qabanay waay warqad aniga baa warqad qoriyo aniga magac baa qurub qoriyo fal warqad waa kaasaa la yeelay object case
waxa loo yeeray gudbi saas waay falalka gudbiyaasha waa kuwa leh la yeelayaasha mafcuulu bi masiib saasaan u malaynaya carabiga inuu yahay complement dojeto adoct object the case waa markaad wax qabanaysid wax ku dhacaya waxaas falma gudbiyaashana waa kuwa yacni aan lahayn yacni object the case yacni la yeelaan un bixinay ma leh oo waxaa ka mid a waxaa ka mid a ord waan ordayaa waan hadlayaa ilaa adaa hadlaya ordaya lakiin waxba ma qabanaysa waan socdaa wixii saasoo lamid waa falalka aan lahayn wax yacni toosa ficil adiga qabanayso ficilkaas ku dhacay aan lahayn weya marka af soomaaliga cajaa'ib u leeyay yani adduunka marka aadaminka o dhan waa saas marka falma gudba falku falkia marka adana waxaa loo kala qaaday waktile waktile waa maxay waa tensiska weeyaan waxaa weeyaan marka waa yacni waa tagto joogto timaado tagto joogto timaado waa cajaa'ib waa sida afafka adduunka o kale weeyaan marka laakiin annaga saddexda saas wegeysan aad tagto fogaa la helay markii dambe oo jiray waxaan ku cayaari jiray jiradaas ha kaalmayso abuurta tagto fog waagaan yaray kubad baan cayaari jiray marka waxaa leeyahay afsoomaaliga wuxuu leeyahay shardiile uu leeyahay conditional conditionale shardiile waa maxaa shardiile haddii aan lacag helo haddaan shaqo helo lacag baan kuusoo diraya waa shardiile saxa shardiile aan xaqaaiq ahayn oon dhici karan hypothetical period ah oo aan suuragal ahayn maxaa waa maxay haddii aan lacag badan lahaan lahaa soomaali baan ka dhisi lahaa daaro warshado waaweyn lacag lahaan lahaadaas ka dhisi lahaadaas waa hypothetic period baa la yidhaha waa leeyahay adduunka o dhan waa leeyahay afafka structure noocaas oo kale ah waa shardiile aan suuragal ahayn u bixinay buuga naxwaha saasaa ku qoran aniga aan soo wado waxaa soo socdoo kale yacni marka falkiyaa laga baxaa falma gudbaa aragnay fal gudbaa aragnay meelayaa la aragnay magacyaa la aragnay falaa la arkay magaca la arkay yacni waarayn marka weerta af soomaaliga weerta af soomaaliga waxay ukala baxdaa marka weer waxay lamid tahay oorah faleed oorah magaceed iyo oorah faleed bay uka baxdaa noun phrase iyo verb phrase waa sida qaabka dhismeedka waayo oorah faleedka waxyaalo badan baa soo dhexgalaya ooraha magaceedkana magaca iyo qurb keliyaa soo dhexgalay marka afkeena hooyo yani runtii su-aashan waxay ka dhalatay maxaa qodobada loogu baxshay qodobo wax kale loogu bixin waayo yani waagii tiyadii ay sameynayeen erebixinta naxwa af soomaaliga saasaa marka loo gartay in mataqaanaani afkeena hooyo uu saas u samaysan yahay naxwihiisa waxaanad ogaataan wax kasta oo ah qoraalka koowaad in qalad laga helay wax kastoo bilow ah ma dhamma marka erebixintu ma wada dhamma mustaqbalka dadka soo socdo oo cilmi afeedka yacni jaamacadaha soomaaliya iyo meel walba isaga imaan doono ayaa yacni akademiyadda dadkaasaa sixi doono laakiin hadda ma dhamo erebixinta xoogaa waxbaa ku jira oo loo baahan yahay in yacni laga saxaa oo la fiiriyaa marka waxaa marka yacni qodobada af soomaaliga oo halkaas ku qoran oo yacni maanta su-aal laga soo weydiiyey yani aada baan u jeclahay su-aashaas aada baan u jeclahaday runtii marka waa afkeena hooyo waaye su-aalaha af soomaaliga ku saabsan waa loo baahan yahay marka dibadda aada baa looga faa'iidaystaa gudaha xataa marka dad badanaa mataqaanaa email la soo dira waxaan marka jirta yani todobadaas qodob aada arkaysaan oo yani afarna lab ay tahay saddexna dhadig ay tahay dad baa waxay yidhaahdeen cilmi afeedka bartay oo waxyaaba gooni aabu bartay af soomaaliga todoba malehe laba uu leeyahay asali ahoo runta marka loo hadlayo dad baa yidhaahdeen laakiin lagama hortegi karo go-aankan todoba ku baxay todobadaanaan ku qaadanaynaa oo ku socon ay ku soconayaan labada marka dadka yacni si fiican u bartay luqadaha waxay baareen soomaaliga inuu leeyahay ka iyo ta keliya waxa kale waxay ku dhasheen waxa la yidhaha assimilation laba codo isu soo dhawaatay oo cod cusub ka dharshay waxaan tusaale idin siinaya sha-da ta-da iyo sha iyo da waa dhadig
marka hadii magacyada bilta bil runtii bil waa dhadig ta ay qaadata marka bil io ta marka laisku daro bilta waa la yidhaha ashraafta xamar iyo markay iyo kulli bilta waa dhahaan ultay meela la yidhaha laakiin soomaali standarda bisha lada io ta-da markay xaggan codmareenka ee cuna ilkaha iyo cararka ya istaabanaya lada io shada markay isu dhawaadaan assimilation baa la yidhaha lada io ta-da sha bay noqdaan bisha saasay ku dhalatay ta-di bilta bisha ulta ul lagu daray ta dhadiga qodobka runtaa waa ta weeyaan lagu daray ta waxay noqdaan usha marka shada meeshaasa ka dhimatay waxaa kuu soo aray marka ka dhalatay waxaa kuu soo aray marka bad badda tiro tirada bad markaa ta ku darto ma oran kartid bad tada bad ta may oran kartid waxaa dhacaa assimilation marka istaabasho laba cod oo isku dhacday oo hal cod dhalayaa la yidhaha assimilationka assimilationa maxay noqonaysa marka badda tadii waa la soo jiitay labada ay noqotay badda ay noqotay markaas cilmigaas waa jiraa runtiina guri guri ka ma oranaysid kada marka i guri ay ka hormarto platal baa la yidhaha ga bay isu bedeshaa guriga ay noqonaysaa marka xaqaa'iqa dhabta ah soomaaliga wuxuu leeyahay laba qodob keliya laakiin dadka hadda looma sheegi karo marka todoba qodob ay ku baxdo lagu bartay iskoolaadkii waana intii yani aqoontoodii kartidood waagii culummadii af soomaaliga manhajka wixii u sameeyeen waxyaala badanaa u baahan la sixi doona laakiin tan waa siday ku tagtay waa todoba qodob afar lab ah iyo saddex dhadig ah aan soomaaliga ayay noo yihiin annagana saasaan ku qaadanaynaa aynu ku wadaynaa insha allah waa tahay marka su-aashii aan usoo noqono marka runtii oo ahayd yani had suuragal ma tahay marka in yani qodobadii laga bedelo magac kale loo bexsho suuragal ma aha waa adag tahay aada bay u adag tahay sababta daraasaad badan baa lagu baxshay ereyga qodob wuxuu ka turjamayaa sida afafka reer yurub oo kale iyo afaf kaleba yani isku qaab ayaa loo sameeyay lakiin annaga qodob aan ereygina article bay yidhahdeen ama articulo inkastoo ereyga articulo uu macno badan leeyahay aan ognahay annaga qodob saas oo kale xataa arag macno kale uu leeyahay qodobka koowaad qodobka labaad sharciga qodobka saan oo kale iyo qodobka wax la qodbaha saas oo kale marka suuragal ma ahan yani waxaan ku ah qodob waa qodob wax gadaal ayuu wuxuu ka raacaa magaca oo kaga nudma horey kama raaco sidii indo european languageska yani wuxuuna qeexaa waxaas laga hadlaa hadlaha iyo dhagaystaha waxay isla fahmayeen u qeexaa oo haddaan ku idhaahdo baas wiilkii baa yimid waa wiilkaas waa wiil aan isla naqaano waay laakiin wiil baa yimid haddaan ku idhaahdo waa kaasa islama naqaano marka waxaan samaynaa marka marmarka qaarkood cilmi afeedka waxaa la sameeya waxa la yidhaahdo isbarbardhig daraasaad baa la sameeyaa luqadaha kale marka afkaada alala barbardhigaa qaarka waxa ay ka isleeyihiin way isla wadaagayaan waxay isla kumidkan u qoraan waxaa la baaray marka soomaaliga ma leeyahay waxaa la yidhaahdo yacni qodob aan qeexnayn qodobada aan qeexnayn af ingiriiska waxaa waaye a boy a car saas ku eedaas weeyaan ingiriiska iyo faransiiska kule waa un uno waayo un ragaadso marka un an kaqson faransiiska an un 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 ma qeexna marka af soomaaliga ma leeyahay waayo qoraal ahaan ma u leeyahay sida kuwi qeexnaayo kale maya barbardhigaa samaynna marka halkan waxaan ku qoraya ingiriis waxaan ku leeyahay a boy has come a boy af soomaaliya aan ku qoraya marka jumlad lamid ah waxaan leeyahay wiil baa yimid wiil baa yimid arag ma qeexno wiil baa yimid wiilkaa lama yaqaano wiil baa yimid wiilkaa lama yaqaano marka ma lihin calaa kulli xaal annaga kuwaas aan qeexnayn waxaa leenahay qodobada qeexaan ee halkaas dusha sar noogu qoran ee todobada afar laba iyo saddex dadiga waxaan aada ugu farxay su-aasha fadlan su-aalaha af soomaaliga ku saabsan naxwaha
فلا نو سو غدبيا سي اي امد اوغا فائديستو انغنا ان اوغارسينو اس ان تي في هدان هاي لندن برامجي ماركا ان مانتا يعني كنورنين ان كسو قاداناي قودوبادا شاسار كو قور انتا ايان كسو غبغبينيا فرسمدا وها اسكل محمد عمر انتا ان كو كل من دون برنامج كنو كلا اما بكابا وانا سمبو وها ليا سدا ان نبت كليو